dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay wadada noo fududeyso haanta dheer oo culaysada ka yimideen oo baabuurta ay ku celinayaan oo baabuur soo istaagay galabtii maghrib soo istaagay maalinta afar saac gaarsiinaha maalinta kale afar saac meeshaas wuxuu ku qaanaa habeenkii meeshaas ee la jeefanaa meeshaas ay baabuurta alayn ilaa eygoo kasoo kacawdhaa oo eygii imaado saameyn xoog leh ku yeesh tanaka nyaayo bolol ee oo baqbaq ee toban doolaraa ka bixiyoyna shan doolar les ahay kiilo basal laba doolar iyo baraa laga bixinoya kiilo barada laba doolar kiilo liima labaatan doolar maskiinaana intay aadaynaa ay marka waxaa le waayo ilaahay hanoo kaalmeeyo taasaan taagnaa toban saac galabtoo imaanaa baabuurka haddoo imaada beri afar saac shan saaca la soo daynaa xiliqeybo ka mid ah gudaha dalka ayaa ka da-een roobab mahiigaan ah oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac burbur hantiyadeed iyo baabinta dhul beereedyo kasoo go'i jiray dalagyo kala duwan oo suuqyada khudaarta loo iibgeyn jiray halkan waa suuqa lagu iibiyo khudaarta ee ku yaala degmada xamarweyne ee gobolka banaadir hase yeeshee c b a t v ayaa u kuurgalay sicirka khudaarta iyo saameynta uu ku yeeshay daadadkii ka dhashay roobabka iyo fatahaadaha webiyada taasi oo keentay in khudaartu ay ku yaraato suuqyada muqdisho haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta oo aan wax ku weydiinay suur uu kaca ku yimid noocyada kala duwan ee khudaarta khudaarta roobka horta wuxuu saameyn ugu yeeshay deeriya oo khudaarta laga soo bixin la'yahay oo dhiiqa daraaddeeda wuxuu kaloo saameyn ugu yeeshay wadadii oo adiga dhiiqa iska wadadii oo cariiri ka yimida oo sida ciidam oo ciidamada waaridaa xagga haanta dheer habeenkii ilaa iyo maalintii khudaarta lagu haayo wallaahi horta isbeddelka cimilada horta roobka zaa-id uu noqday waxaa jirta sida hadda beeraha jibaalka qofta markii loo diro waqtigii ay ku qaadan jirtay saddex jibaal uu ku qaadanaa meesha ay ka shaqaysan jirtay boqol kun ay ka shaqayn jirta hadda kama shaqayn karto saddex qofood ay ku baxayaan meesha horta waxaa ka imaahayo isbeddel gaariga tinigi marka konton kusoo qaadaayay soddona ku dartoome sideetan kusoo qaadaa waa tinigi cagaaran kaas marka wax walbaba wuxuu ka imaanaa culayska dhinaca beerta kusoo koraa baabuurka kusoo koraa wadadu kusoo koraa miiskan uu gadaayo imaanaa marka meesha uu dabaysa imaana marka ofta oo wax gadanayso waxaa ku zaa-ide marka loo qiimo ahaan kiilada liintaa marka edaata inu door gadanaysay hal doolaraa laga siinaa sababto saddex iyo tobankaas kale waxay raacayaan culayska xagka yimid saameyn xoog leh ku yeesh tanaka nyaayo bolol ee oo baqbaq ee toban doolaraa ka bixiyoyna shan doolar les ahay kiilo basal laba doolar iyo baraa laga bixinoya kiilo barada laba doolar kiilo liima labaatan doolar maskiinaana intay aadaynaa ay marka waxaa le waayo ilaahay hanoo kaalmeeyo taasaan taagannaa wax kalma sheegooy meeshaan ugu baxooya xiliyadan oo kale maxaa keena khudaarta inay qaali noqoto ilaahay qadaradiis weligiis khayaal waa la arki jir laakiin camal wiila ma la arkin kiilo barado laba doolar kiilo basal lixdan kunaa lagu yiri hadda konton iyo shan ku boo aye kiilo hal loor hal tanag nyaayo toban doolar oo baqbaq ku jira duuj ku jira ilmaahu gurigaa sugaya walaca laga raadinaya haye kembal maxaa la sameynaa inaa iska qaadana waayo deen waa nagu badatay beledka dhan waa ku urni ilaahay hanoo gargaara baayo dhammaan waa xirantahay kulli eeyaa baaraha liir dis eyki ka kacaay aan sugooyayna hadda salaataan sugooya meelay ku xayiran ekas controlay ku xayirantahay afgooyay kasoo gashaa oo balcaday kasoo gashaa oo waxay kasoo gashaa jambaluul meel kastay kasoo gashaa barwaaq waa hadis noo yaalo laakiin waxaa ibtil waxay ku naqatay cariirigan wixii keena ilaahay qadaradiis ma sheegi karin dhib weynaa jiro dhibku weyn jiro waxay tahay khudaarta roobkan da-ay waxaa ka sii weyn tan kulliyadda jaalisiyaad taalo waayo ninka beeralayda ee beero soo tabcanaa marka uu soo tabcado khudaarou soo dhiibanaa khudaarta uu soo dhiibto hoomey u soo dhiibto kulliyadda jaalisiyaad hadday galabta toban saac imaato waxaa la soo daynaa beri shan saac khudaartii qorax uma dulqaadan karto war ninka beeralayda wuxuu soo dhiibanaa boqol bac boqolka bac beertiisa lacagoo ka filinaa qofaa wax usoo guraayo shaqaalaha wax usoo gurayso baabuuraa lacag ka rabo haddii maanta aan salaatadii waa gubatay la dhaho ninkaas yaa mas-uuldiis qaadaya beeralayda ee yaa wax siinaya beri ka maalin soo usoo tabcaa waayo kulliyadda jaalisiyaad eeyaa joogaa le eeyaa wax baaraayo eeygii wuxuu soo kacaa shan saac aan salaatadii iyo koostadii waxaas ma u dulqaadan karto kuleel waaye
إلهي إن لقى عبسدها الرون هلا دب ماشي يالو أذنكن وأكتين دولدن وأكتا واح ماشي دب كيالو هلا صوف فيريو قدارت أو بن آدن كاس هلا دب أي صوف قرتين وبلويسا قرح لا سانة بلويسو وكنا هدن وأرك كرتين أن صلاة سان نغتيا قدناي كبح مامو أن صلاة سان نغتيا قدناي إلهي لقى عبسدها بلولي نغتي نم بيريه ساسك صوف قرتي ما أنت هدي بون زيرا تايلا بري محو قرا بري محو تبعا إنه قرق هذا كده عوا وقصبيا إلين وحو صو قرا وديد كيس كبح إلين هذوم بالعك إلين محو سمينا إلما كباهن إلى الله يعب صدق ربك وح ولب حكوا أنت كليت جالسيات البابور كده صوت بس إما هذا حتى كليت جالسيات مصام مريكرو برد الله بدور إبري جوكتا على إزبار إن عن تال درت هذا ونون نقطة بس الله بدور إبروايا صوبته يكون نقطة waayo dibkiyaal wada isbaarooyin kiyaalin in aan ka imaadan baladweyn xageedo waayo qudartan bardhada iyo basasha laakiin qudarta cagaaran waxay ka imaataa dhoway afgooy haday soo gudbaan xataa meel walba ay soo gudbaan ay soo dibeystaan kuliyada jaalisiyada dibkiyaal dibkiyaal waxay tahay 10 saac galabto imaana baabuurka hadoo imaada bari 4 saac 5 saac la soo deynaa halaasan uu baxayno dibkaas in wax laga qabtan jiclaalaya qoyaaran doonanay bakaaran ku doonanay بكار مركان كدونانا بيا هاي وحا ارقني شلي لينتو حان كو غاينين واخ معقول اه ما انت مركا لينتو انا ايبسن او او ايبسيتال ميش اولا تغني معنا لينتو وحا ارقني او شلي فوستال او ميش لا او اهد يا فوست او 40 دولار او لغايا 30 دولار لغايا ما انت وحا لغايا 80 دولار لغايا انفانتي حد ساكلين ان كيسه لينتي وات انفانتي او وحان ارقني قيارتا حقت دباتوين ان كو خبنا waan ku dhiboonay ha wadooyinku waa xirin ha oo bayacay meeshii subaxayno soo galeysi galabti aanu soo galeysa hada ha bayacay waa ku dhiboon qoyaarta waa ku dhiboon beerhi qoyaarta oo la soo jaro wadooyinka xir xirna loo leeyahay qoyaarta waxa iimaana oo la keenaa suuq iyo macna oo guutay ha qasaar xoogan meeshii noo soo gaaraysa walaal alxamdulillah oo ilaahay mahdiis wa alxamdulillah maskiinana ay waan dhiboon fanta markii la gaaro xilli roobaadka waxa sarakac ku yimaada qaybaha kala duwan ee qudaarta taasoo sabab u ah saameyn ballaaran ay ku yeeshaan dalagyada beeraha fatahaadaha wabiyada fartuu maxamed abdi cba muqdisho xamarweyne muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet